بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوض يا ملك سدوني دعالي لك جوكتان ومرك على برنامج شدينا تكلم سعوتين ايرو تي في وبرنامج كيني لما قابع يسوجري يسويال وان انت بدن كفا قنو الرمو هوريو دعا يكوه تاغن يكوه سادا شودا انت بدن لو يعني لفيل ايو برنامج كان سوجري يسويال وحا انت بدن فلانقيا مدن سمرو روبل حسن او اه فاقدها أما فلانقيها برنامج اللي يغنو أغر الزمان أما جناندك دنيا وقيبتي أفراد أيان تعالى هينا نقيمة كمرة إنه برنامج كان وبرنامج رمتي عن دوني إنه بلشود الصوماليات إيو أمضى إسلام كبا إنه واحد بدن كفهمان نلشوا ذي يوياها كحيرا يويح الصومري مدن سمرون سودوين كدب وحن ربا إنا حلكي كسي عم بقارنو برنامج كحيرا نوتشوجي وبين آدم يعو أو لقصوا دادي جنادا أو اللي دقت دولكا iya iblis oo asagana sidoo kale laga soo daba tuuray halka ayay noo joogtay qaybtii hore ku soo dhawow mudan samron aad baad u mahadsan tahay Faisal iyo baxda Aero TV dhamaantiin dhamaan audioska channelkan ku xiran aad baan u salaamayaa meel fiican bay noo maraysay runtii waxaan soo dirisnay oo ka soo sheekaynay prosesskii Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo xaawo xaaskiisii inagana hooyadeen iyo Ibliis looga soo dejiyey ma garanaysaayey samada waana ka soo sheekaynay runtii qaabkii abuuritaanku u dhacay qaabkii ma garanaysaayey nacladii Ibliis ku dhacday ay u dhacday tartiibtii ay u dhacday shirarkii ka dhacay samada wixii dhan waa ka soo sheekeynay way marka hadda dhulkii baa loo soo tagay barnaamijka halkaas aan ka sii wadayna way waxaan yar taabanayahay in badan aan ka hadalnay jinkii waxaan yar taabanay in ma garanaysaayey saytii Soomaaliya oo magangeliyo laga siiyey ma garanaysaayey Pakistan Nikki Lorin jiray ma garanaysaayey 80-yadii ilaa 70-yadii dabeecadiisa haysan jiray Siya ul Haq Lorin jiray Chiranalki ayaa nabadgelyo ka siiyey waxaa la oran jiray Mabutu Bino Kambata halkaas iskaga noolaan jiray marka ninkan Siya ul Haq waxaa jeclaa runtii ma garanaysaayey fikradaha ku salaysan diinta Islaamka dhowr shir buu ma garanaysaayey lacagna uu ka heligay sacuudiga ayuu dabcan fangareeyey oo la isku yeeray marka shirarka noocaasa waxaa lagu soo bandhigi jiray fikrado cajiib ah waxaa kamid ahaa nin soo bandhigay baabuur Samsam ku shaqaynaya waxaa kamid ahaa nin soo bandhigay ma garanaysaayey aalad lagu garto shayga xalaasha ah iyo xaaraanta ah khaasatan waxyaalaha alkoholku ku jiraan ninkan Soomaaligaana waxaa soo barasan gareeyey ijiin marka uu isagu sameeyey dhisaankiisana watay oo ijiinkaasi marka jinka welibana islaamka lagu soo qabanay kadib la tabar looga dhalinayo ma garanaysa fikirkan baa marka wuxuu ku salay islaam quraanka ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala in nebi saleemaan jinka loo diray jinka nooca loo dirayna ay noocyo kala duwan ahaayeen shaqooyin kala duwanna ay qabanayeen qaar ka mida marka waa xirxirnaayeen qaar ka midi waa dabranaayeen xarig baa ku xidhnaa marka kuwa xarigga oo ku xidhnaa markaan eegno hadda maadaama soo daadignay iminka dabba laga sameeyeydii aan macnaynay oo soo daadignay oon ogaanay khalqigani inuu ka samaysan yahay tamar walow la odhan karo in yar oo ma garanaysaayey matra ku jira sida nitrogen iyo hydrogen wax yar baa ku jira sida inagoo kaliba anan dhammaanteen aynanu camuud u wada hayn ama matar u wada hayn ay inoogu jirto ruuxda ilaahay ilaan dhammaantee maatir keliya oo socsocda mani ruux baan wadanaayo nafaktu fiihu min ruuxii baa meesha
marka maatar dhameystiran ma wada nihin waxay noo dheer ruuxdi iyaguna nimankan jinka wada energy ma aha in yar oo maatara ku jirta marka energyga ay ka samaysan yihiin dartood iyo nebi saleemaan bay u xidhnaayeen iyo ma garanaysaa aqoon dee uu isagu u lahaa oo daraasad uu ku sameeyey jinka baa caalimkan ku keenay later on waxaa ka daba qaatay nin ma garanaysaa Pakistani ahaa oo weliba qaybta nukleerka ka shaqayn jiray oo la oran jiray Bashiruddin Maxmuud oo isaguna buug weyn oo ku saabsan jinka iyo waxaa ka hadlaya adoo ninkii waa nin waalan baa la yidhi markii dambe maxaa shaqada waa laga yidhi daabacay baa ka daba qaatay fikirkii markaad hadda timaado area 55 maraykanka meesha nigu yarku ka bilaabmay sidaa loogu toosan yahay barnaamij aan ka sheekeeyey youtube qaybta channelkeega akhrusamabaad ka soo helaysa oo ku dheeraan mayno ayaa waxaa jirtaa waagii nigu yarka la bilaabayey waxaa bilaabmay the first sightingkii ama aragtidii badnay faraha badnayd ee walxahan duula ee UFO loo yaqaan eelan la aqoonsan markaas xiriir baan markaa ka dhexaysiinay lecturka sababta loo arkayay walxahan iyo nugniyeerada meelaha lagu sameeyo xiriir baa ka dhexeeyey xiriirkaa ka dhexeeyey waxaa odhan karnaa waxaa ahaa mid ma garanaysaay iskaashiya oo ma garanaysaay ay nimankan aynu nidhaahno inagu jinka aynu fahmaynaay aynu nidhaah jinki ay jinku ka caawinayaan nimanka reer galbeedka ah ma garanaysaay sidii energyga nuclearka loo soo saari lahaa maadaama iyaga laftooda ay ka samaysan yihiin energy energygana wax ka faasan yihiin markaa waa arrin iska jirtay laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dhinacan reer galbeedka laba face bay ku dhaqmaan faceska noocaasi waa highly classified cidi kama hadasho haddaad ka hadasho shaqadaada waa lagaa burinayaa cid ka sheekaysa ma jirto because waxay og yihiin publiga arrimaha haddii la keeno inay dee arrimo khuraafaad u muuqanaya inay yihiin marka innaga dhexdeenna markay noqoto dadka isku daya badanka waa la shir yimaadaan markaa la shir yimaadaan arrimahana gelitaankooda iyo ka falanqayntooda iyo wax ka qabashadoodu waa arrimo dee u baahan ma garanaysaay aqoon dheer iyo lacag fara badan iyo tiknolojiyad aada u fara badan haddii uu ninkaasi fikirkiisu shaqayn lahaabo laysku waday lahaa in lasoo qabto markaa taasaa keentay qofkii inta fikirkiisii meelba gaarin inuu marka koowaad horta u muuqdo qof waala waa wixii markaa halkaa ay ku baaba ah laakiin waxbaa ka jira fikirka uu keeno walow wadiiqada inuu u maro uu rabay maybe ay noqon karto mid aanan shaqaynayn laakiin theory-ga laftigiisa waxbaa ka jira taasi halkaasaa ugu gudbayna hadda waxaa jirta markaa anoo jeclayna inaan ku dheeraado faysal jinkan ebayga isagoo ebaad ka soo helaysaa iyo amaso isagii oo eba jinkii qudhiisii oo iiba ayaa amazonka waxaa kasoo helaysaa isagoo iiba waan gartay ma fahantay ebaygana waa ku jira isagoo la iibinayo marka leefaluu kala leeyay waxaa jira qaar markaa awoodna badan laakiin iskana macmal entities baa lenaa kuwaas waa lasoo qabtaa markaa moogta fargal baa lagu xidhayaa gebigiisa ama waa naag jinada markaa oo badda laga soo qabtay ama ma garanaysaay waa kuwa buuraha viilka ay ku jirtaa awood siinayo ay ku kala awood badan yihin laakiin gebigeegaba fargal yar baa lagugu soo xiray fargal waa farati ama waa fargashi waa faratiga farati baa gebigeega lagugu soo xiraya ama silis markaad u baahanta siliskaad yar ma saxaysa ama faratiga
صح هذا ما بعدي ويا مركها واصوب حيسا ويا لكن دي باتوين بدن بيلانا دادكم ما يقانان هذا دي وحي إيسي بار لغا وضع ديجي أما سوكا إسكت قليان واللغو سرح يا رح لغولي مقرانا يسا دسار كايجي كو مقرانا يسا كو فلون يسا ناك بيكون لقونا يسا بلاي بدن بار لغو أخر ليا هذا بنت ويا مركا ديسكريبشن كنو عاسا برودكت ديسكريبشن كمركا الأخر بو ان alaanti lagu sharaxayay sharaxaada marka aad akhriyo dad badan ba keelaya waa iska gabanayaan way laakiin maadaama ay energy based yihiin muddo horta waa ku dhalaalinaya marka dambala waxa laga shaqeynaya ka shaqeynaysa garanaysa ama jinka iska shaqeynaya halaagay hada soo marka way marka consequences kiigu adbu badan لكن dad badan oo sideedaba waxa jirta illuminati iyo freemason kiina ma taabo batay shinka si toosa iyo si dadban si ay garanayaan ay u bareereen si ayna garanayn intaba u la xiriir ah way marka hadii aan ku soo noqono markii lecturekeen sax iblis marku soo degay iblaanka ila soo degay إبليس وحا أولو سيي وحا لقول لي مقرانا يسعي وشاركهم في الأموال والأولاد هكذا مالك يا أولاد لو ذاك ما لقول مركا أولو انشين كورنا الملح أولو ان وحا قار أهان إسكالا نكن إبليس إيو حوغا كترسن إسلا جنكا أو إليد isaga ka hooseeya jinka elite-kiisa waxay marka awood u leeyeen financial jinkaasi awooda ilaahay siiyay ina haweenka ilmo ka dhalaan ilmahaas marka waa ilmo hybrid haweenka ma insiga ka wada haweenka insiga haweenka ha bila aadanka way ilmo ka dhalayaan way ilmahaani marka ilmo jin ma لكن هو الماء هاف جينا و الماء ان ارغنو او بلا ادن عادي من كل معنى كلمه مركز ارغتو هذا ما فهمتي واي لكن ابليس و هو ادكسنيا ددك نو عاسا اي بلا ادن كان او كسو دخ درسدي ان اجنديا شي سي اي افانس او غدغان اي او هرغليان صح مركا واخا لغا يابا shirka washington qaar noocaas ay ku dhex jiraya ku soo dhex fariisanaya unt soo dhex fariisanaya you don't know hadaba tan chinka awoodaasu marka leeyahay ma aha macnaha kama hadlayno in haween baa riyootay iyo marka la riyoodo jibaa ku imaadii waxa kala sheekeynayno sax this is another level oo maalka iyo awlaadaba loo fasaxay bil aadanka ninka ibliis iyo eliidkiisu inay shuraka inqulo noqdaan way hada ma jeedin ilmihii waxa laga yaabaa inaad adigu ku magacaaban tahay ama anigu ku magacaabana laakiin ilmahan waxa inala leh ma garanaysaa ay odag ibliis way hada soo ma jeedin marka waa matter aan in badan aad loo eegin marka inta uu awlaad imika bila aadanka uu ibliis ka dhalay ee u shaqeynaysa dee ma qiyaas karaan way ee inala joogtay dee dad caadi ah waxaan sameeyay lagu magaranaysa lama qiyaasi karo way aan ibliis awoodaasu marka leeyahay oo uu cayiman sagii eliidkiisa aan waxa jira marka noocyo aasi direct iyo auto sa english aan lagu shaqeyn sax oo iska madax banaa kuwaas waxa iska leeyihiin nooc de ifila iyo nooc wanaagsan boolee sax diimahana san inagu baa u kala diimo duwanahay bay u kala diimo duwan yihiin waran one second ears wa sorry yar call ka yar call okay قال لي هذا طبعا برنامجني وحنقول تكجيرنا سويال سوجري سويال
ومانتا إنه كجهل لأن غضبك حريرك الجنكا يغير قلبتك يولي التكنولوجيا ده مارتينو إنه جوي هاي مدن سمرة ربلا حسن وأنت بدن كفال لودا الرمهني طبعا واحد بدن وعجائب وضد دوجه دو كل سبيه هنا أما مقل كوجا أما بدن مانتا بقول رسينا واحد الدعوة ده يدو ثاني لوجه الله يا ترى سمرة أنت بدن وحوا كفال لودا برنامج اللي راده آخر الزمن أما جنانت كدنيا أما جب جبدة الدنيا ده وحيابها مركا عاد كعجائبك ورتاد وكهل ليو يكمل ديهين يعني غابك وحريرك حريرك الله سمينا إبليسك بلا آدنك غابك أي أجري كران إن أجريان شررك عالمي مالها لغو قرفية أما لغو قنا ندو أما عالمك واللغا حكومة إن نمك هادي وصدر سدي مدشي سيا أهي دحفاديان واحد نوغن هاي شرر بدن عالمك كدعا حد كان سعودة أو اللي يرادو جي 7 كسو بالله الا اي هدا كور اس سوده يو انت ويا بدل اني كدح جيران با سورتغلا مركا ان سمرون سمرون كسو دوو فاقدات ير با كسي بخني برنامج كاغي مثلا ما ستان ان ارنتاسي اورتا ارين وين ما او وها عدين انو فلان نبي محمد عليه الصلاه والسلام قريش اني ديسمبركي اي او تسنايسي شركه يا كلا سو قيب قال ابليس لفتركي سيبي isaga qudhiisiyo lugaynaya ba shirka ka soo qayb galay marka eeg shirkaana grand buu aha min noo ciisa hore loo arkay ma hayn waa de shir wuxuu ahaanay maxamed in lagu shirqoolayay oo in la dilin la rabay marka xumaantiisu heerkii taagantahay wada arkaysa nabi ilaahi oo meel inta la shaqo yimiday la rabo in la dilin boqtay way marka shirarka noocaas ee nooca u foolfan ee umada bilaa aadanka ah imika magaranaysa corruption ka lagu gelinay ma aragtay adduunka in lagu qabsado oo magaranaysa wadada ilaahay looga leexiyo la rabo shirarka noocaas iblis soo maqnaanayo haduu ka maqan yahayna waxa u jooga nimanka dadka hybrid ka ah ee uu isagu dhalay baa u jooga waya en awoodaha suurta iska leeyahay dad codkiisa ama ideadiisa u hoggaansana sideedaba way jiraan oo ku socda way arintan marka ideadu halka ka soo bilaabantay iyo illuminati waan yar taabanay soo dhawo markii magaranaysay noosh waa soo socotay nabi aadan kadib aan arimaha u waaweyn ee hadda maanta dunideena taagan waxa soo bilaabmeen waqtiga nabi noor alayhi salaatu wasalaam nabi noor in badan ba aqoonkiisi waxu sheego suday waa diiday marka si xanaaqsan oo codka sare uu ugu qaadayo buu waxu sheegay waa diiday hoos buu waxu sheegay waa diiday nooc walba waxu uu sheegay waa diiday markay diideen marka nabi noor uu hadlay wuxuu yiri oo ilaahay buu dacwood aan qala nooh een nuux markaa wuxuu yiri innahum casawni qoomkaygi markaa ani waay markaa waxay raaceen bu nabi nuux oo awliya ay ka dhigteen ay raaceen man lam yalid een maaluhu wa waladahu illa khasara waxay raaceen ilaahay oo aniga iga raaceen iliidkii dadkayga macnaha dadkii lacagta lahaa ee abuuraha lahaa bay raaceen halayri magaranaysaa ee ninkan yaree low profile ka ee nabiga noo sheeganaya inay waxba ka aqbalina wala aqleedi iliidkiiba saa ku shiraysa warun adduunkan mar walba cidda uu ilaahay la hadlay wadadka iliidka dadka ee testiga ugu weyn oo ku socda ay wadadka iliidka ah dadka shacabka ama dadka waxyaalaha isbeddelka iyo tastiga ilaahay ay ku socdaan waa eliidka cidda markaa wax kala goynaysay waa eliidkii eliidkii markaa waxay go'aansadeen inay raacaan ibliis way ibliis markay raaceenna waxay dadkoogii u sheegeen inaanan nabi nuux la raacin dadkiina iyaga markay arkeen dadkii oo awlaad yar oo qof wax badan haysta and whatever that time la haystay wixii ugu fiicnaa haystaan oo dadka ugu sareeya
فكر كوغي بالقات لكن أرنتي هل كي كومي استاني أن نبي نور أو هل عد أو كليا كدحا أمتيسة أكتا رنتو مرول بوا مينورتي رنتو سيدة بوا مينورتي رنتو حداد كو أكتو بروفايل أه ماتشورتي أو هبل لم حسين أوروي شيخ كان لم حسين أوروي شيخ كان لم حسين أوروي ما حيش أخذ سكوت الرأي وين أتات في العالم والله سنتين because رنتو مركز تا وفويس كلية ولي ما نواك اللي إريدو مجد مركا فويس كليو نبي نوحا قوم كيسا وكدحا كدب مركا قرشة كليد دقين وحي راهدين ومكر ومكر الكبارة إلهي وحي دقين مركا بلوت وين بلد دقين بلوت كي مالين كالل سمي أبتو يومنا هذا بسعطة grand scale or monster up or aad u xun oo ma garanaysay ay baa la tagay qorshe way qorshihii markaa waa ku dhawaaqeen waxay yiraahdeen waqalu la tadarna aalihatu war ilaahiyadii laha ka tagina bay ilaah oo nabi nuux raacina alayhi salatu wasalam wali wana waxay yiraahdeen in particular gar ahaan ولا تدرنها كتغينا ودا ولا صواعا ولا يقوث ويعوق ونسرا بحيرة هذين the man, the woman, the lion, the horse, the eagle شنتها كتغينا وانكي وقبردي واللباحي مقرانا ساي يو فرسكي يو مقرانا ساي eagle كي بالكي شبرلاي شنتها كتغينا بيرهن شنتها واشن استعمل لكن واشن استعمود او ايدل او اي كشبهين الهيدودي ما فهمت ويا مركا نيكو وحبو تاغين الا ما تدن ولا استعمالا نيكو مرول بو وحو تاغين هي درو حقوق ناكتنا وحبا او تاغن تو ديزاير بو تاغن تاغ يا شهواتك صح هوسكي وحا او تاغن هي awoodi libaaxi waxa uu taagan yahay kingdom boqortooyadii baalkii simbiralahi eagle kina mar walba waxa uu taagan yahay insight macnaheedu waxa waaye qofkan waxa leeyahay waan entertainer ah dibadban shanta calaamadood waa calaamadaha illuminatiga marka ku noqoto fircoon waxaad arkaysaa meel walba waxa ka taagan ar ama gol hadii madan wasida ya illa suuudi arabiya maantada imika aan wada hadlayno waxa soo helaysa boqorka hadda jooga oo eagle way inta ka dambeeyo saafihii ay suuudiyanka sidaa leh waa waday kursi oo oran karto they actually way caabudayaan moota oo u dabaaldegaya eagle ka nasriga waaga ilaahay sheegay ee nabi noo and bukta illuminatiga aa ku badan tahay sa and shantaas bay horta xooga saareen oo leeyri shantaasina shan jinbay matalaya shanta ayaa laga tagay sa qoomki ilaahi waa baabi laakiin diilka waxay la galeen nimankii diilka galay waxay la galeen way deeblis waa nooli diilkii la galay waa ogi dokumentiyadii la waaystaa waa kartay halkii uu dib uga bilaabay waqtigii ma garanaysay ee boqorkii Nimrud noolaan jiray waan iyo waqtigii Nabi Sulaymaan waqtigii Nabi Ibraahim iyo Nimrud iyo boo horta dib u soo bilaabay way Nimrud waxa la yiraahdaa isaga waaba istusay waan Iblis wasa oo aad uu ma garanaysay ula sheekaystay and halka markay ka soo bilaabantay ilbaxnimadii ee Iraq ka bilaabantay ee kala dambeysay ayaa arimihii jinku dib uga soo bilaabmay marka waa ee weegi waqti iyagoo isla calaamadihii wata isla calaamadihii shan tahay iyo in ka badan ba
iyagoo wata waqtigii nebi saleeman hadda calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday jinkii saleebaan u adeegayey qaar ka mid ah markaa kontraga jabiye oo ka baxay oo gaaloobay kuwii waxay bilaabeen dadka inay markaa sixirka baraan macnaha waxaan odhan karnaa xarkahay goosteen waxay bilaabeen fidna aan adduunka laga arag in dadkii ay baraan ma garanaysaaye sixirka noocyadiisa kala duwan oo dhan iyadoo dadka markaa looga dhigayo amuurtani inay tahay umuur ilaahiyana markaa oo qofku dee awood ilaahiyana uu yeelanaya ma fahmi arrintaa iyadoo laga duulayo ilaahay markaa laba malag buu soo diray oo haaruud iyo maaruud uga jiray labadaa malag waxaa laga soo dejiyey ciraaq labadaa malag markaa sixirkii uu jinku dadka baray ayay iyaguna bilaabeen inay dhinacooga ka baraan si bini aadanka markaa hay u tusaan waxaan jinku baraya dadka inay jas sixir tahay ayna hayn awood ilaahiyana ama iyaguna ilaahi ahayn ama waxaanay ana ku noqon karin ilaahi ama malaa'ig dadka markaa waxay ku odhan jireen annagu waxaan nahay test trial fitna haddii iminkaba dee macnaha garaadkaagu uu ma garanaysaa kooban yahay oo anad asmooyinka ilaahay anad meel dheer ka dhex arki karin iminkaba ha ku fidmoobina arrintan oo ha ku gaaloobina bartaada iska fadhi baa ku odhan jiray arrintii halkaasay ka bilaabatay arrintii markaa waxaa jira niman ilimanaati oo ka soo baxay oo ilaahay sheegay oo ilaahay inkaaray oo qowmu daaquud ilaahay u bixiyey iyo jabti bay raaceen uu yidhi waa qaybo jinka ka mid a moogta kuwii raacay ee caabuday magacyo badan bay isku bixiyeen hadda waxaa inagala jooga gurubyo aad u tiro fara badan laakiin labaa ugu caansan waxaa ugu caansan qaar la yidhaahdo ma garanaysaa iluminati oo ku yimiday macnaha annagu annagaaba adde kuwii nuurkiiye wax arkay hadimaadfahanta oo magaco uu ka taagan yahay annagaa wax aragna markaa ciddan waxu sheegaysaay markaan inagu nimaadno tii nebinimada markaan nimaadno kelmadda nebi waxay noqonaysaa wax loo sheegay hadimaadfahanta waa nabi oo macnaha war bay ka timiday anbaa oo kale markaa nebi waa wax loo sheegay laakiin yaa wax u sheegaya meesha taa yaa wax u sheegaya ilaahay baa wax u sheegaya laakiin dad kaloo dee ilaahayna wax u sheegin baa jira laakiin wax loo sheego kuwaas yaa u sheega kuwaas waxa u sheega ibliis iyo ma garanaysaa iliidkiisa laakiin iyaga waxay isku arkaan inuu ilaahay wax u sheegay hadimaad fahanta iyaga waxay isku arkaan inuu ilaahay wax u sheegayo meelo badan baa markaa dee qofkii ilaahay garaad siiyey lagu kala garanaya ilaahay kuma odhanayo okay ilmahaaga soo qal oo aniga ma garanaysaa dartay u qal oo googo oo dhiiggiisa halkaa ku dul daadi waxaa dee kuma odhanaya ilaahay hadimaad fahanta ama calaamad heblaayo isku qorqor waxaa kuma odhanaya ilaahay subxaana watacaala laakiin nimankan jinkii dadka iyaga ku xidhan waxa iyo wax ka daran bay faran kadib markay u sameeyaan wax yar baa markaa loo ogolaanaya ama waxbaa la tusayaa caalamkan aan joogno waxbaa laga baraya ama ijin yar buu ixtiraaqaya waxaa la yidhi ninkan iminka meesha jooga tesla shirkada la yidhahda ninkii tesla ahaan jiray rokodkiisii ugu horreeyey wuxuu ku keenay in uu naftiisa u rahaamado jinka waxaana uu samayn jiray waxyaalaha gaaladu ay yidhahdaan orgy oo sexual orgy la yidhaahdo inta konton dumara iyo rag la isku keeno maxaa kaa gala la isku furfuro aan xad lahayn fidno waxaa lagu
بليس جرينا يا أو لغو رالي جلينا يا تشينك نوع إبليس كنترول يا مركا مركا هير كهجادو وارحك قوستين مقرنسة وارن مركا سا لو أقولانا يا حوغا إنسايد أقوهلي إنسايد كاسي النقضاء أما العجر هالنقطة أما إتشينك سا لو سمايا هالنقطة أما وريفر قفكاسي دي مركا إنترس وكوهاي مقرنسة وي marka adiga hadhu toola de big scientist baad lahaysataa ma baa en laakiin waxa yala badan oo technology-dan maanta aan arkayno qaab noocaasa oo madoobe ku jira way macnaha exactly shay gamba madoob ma aha laakiin wadada la maray ba madoobe hada halkaas ma fahantay subhanaksan Niki marka Aleister Crowley noolay jiray buug weyn baa ku qoray buug kale oo waxa jira taxdiir shayaadin leh buug waxa jira nin kale oo Persian ahaa meelaha qarnigii 14aad ku qoray oo kitabul bulhan leh oo isagana ugu jira sawiradii jinka iyo noocyada baxaan iyo magaranaysa ninka ugu caansan ee ilaa imika ay taageen baan markaa ka warramayna way meelaha qaar kood hadaad gasho taalooyinkiisa ka taagan waa shaydaanka inta sare ka ama garanaysaa ay rida ama orka aan ilaahay inta sare wuxuu uga eegayay xayawaanka ariga ama garanaysaa sax buu uga eegayay laba gees oo dhaadheerna waa leeyahay intan kalena waa ka bilaa aadan way lugahiisana waa kuwii ma garanaysaa ay nooran jirnay waa kooco oo waa lugaha fardaha kale ama dameeraha kale cidiyaha suuleey markaste sheekadan viide ay sidan ay noo keeneen waa calaamadaha illuminatiga ka mid tahay waxa macnaha symbolize laga dhigaya macnaha geesaha jinka aan macnaha waa xirtiisii baan nahay weyn dad badan de aqoon la'aan baa loo qaadanaya laakiin waa jinkii baa la weynaynaya waan ku xiranahay waayo calaamadahan imika ay inoo keeneen waa loof lagu leeyahay sidan lagu oranayo iyo waa jinkii baa la sheegaya waan kartay hadii baad fahantay badan kana waxaa sameeyay celebrities-ka dadka magaca iyo maamuus talaba sameeya nimba calaamad yar buu ku soo gelinaya adoo maalinta dambe waad ka daynaysaa ama faan baad u tahay qofka waad ka daba sameynaysaa laakiin qofkan markuu calaamadan sameynayo wuxuu ku leeyahay anu waxaan ka mid ahay xirtaasi xirtaasi way macnaha allahu akbar buu leeyahay calaamadaha markuu sameynayo qofkani allahu akbar buu leeyahay macnaha hadii baad fahmi waa samplize waa weynaynaya nimankaasi markaa qaabkaasay u shaqeeyaan muddadaasay soo jireen waxaa dhacday markaa hadda collusion inuu ilaahay jiro buu inoo sheegay markaa dad isbaahaysi ah isbaahaysigaasi bila aadanka oo dhanna maaha jinka oo dhanna maaha jinka in ka mid ah oo ibliis iyo dajaal hogaamiyaan iyo bila aadanka in ka mid ah oo hadda yaa juuji iyo majuuj hogaamiyaan sax ayaa isfahaysi ka dhexeeya way waxaa la iska caawinayaa marka tiknoolajiyada tiknoolajiyadii marka ilaahay hor u soo dhacday qaybtii tiknoolajiyada iyo jinka iyo reer galbeedka ma soo dhacnay ma kamiya aad way ku soo tiknoolajiyada marka ilaahay wuu noo sheegay arintaa ilaahay soo ka warramay wuxuu kaga warramay marka quraanka screen-ka arintaa tusaale ilaahay uu soo qaatay qisad dhacdo inooga sheekeyay way laakiin qisadaasi waxa maanta jiribay ka warramaysa marka waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah nabi saleewaan inuu shimbirkiisii hudhudka loorin jiray waay way kadibna uu isweydiyay hudhudkii halka ku maqan yahay hudhudkii baa soo noqday marka nabi suleymaan markaa waa su'aalay hududkii wuxuu ku yidhi
نبي سليمان وحا سو اركي او سو دول فريستاي قوم عدعد عبدي او غبرنا معمولس وي هذا واحد this is وحا اورن كرنا وا ون اوف ذا ايرلي فيمينست فيمينست يغور ري ميلها كسو بلامين بار اورن كرنا وي and arintii nabi sallallahu alayhi wa sallam wa salaam waan kala hubsanayaa inaan run sheegaysi in kale warqadan qaad u geey way hada soo maad kara warqad buu diray marka tobigan waxaan uga dan leeyahay intaan uga dan leeyahay baa inaan ka soo qaatay raba kabaddi sheeba boqoradii sheeba markay soo socotay nabi sallallahu alayhi wuxuu isku keenay maamulkiisi alayhi salatu wasalam wuxuu yiri yaa ii keeni kara kursigii ay ku fadhiisanaysay kuwa sheeba waxaa soo booday markaa cirfiid markaa cirfiid waa qayb ka mid a jinka hal cirfiid oo keliya jima jiro maybe i don't know millions of cirfiid baa jira laakiin awooddoodu waa isku mid waana nuuc la yaqaan oo jinka ka mid a macnaha waxaan odhan karnaa imanka qolinkan ay yidhaahdaan ma aragtay dhinaceen oo kale rruda ma aragtay so special maaha ciidan la toobaray oo awood gaara leh cirfiidkani markaa waa jinka in ka mida oo awood gaara leh cirfiidkiibaa hadlay markaa wuxuu yidhi markaa nebi saleebaano intaanad kursiga aanad ka kicin baa kuu keenayaa buu kuuri meanin ha kuu sheegaysaa macnaha awoodda jinkani lahaa how fast speedka uu ku soconayaay inay kayra caqli tahay wuxuu goynayaa dee from jerusalem ilaa yemanta waa imse kilometer waa masaafo dheer masaafadaa dheer speed nuuceyuu ku jarayaa markaad xisaabiso aduuba isqiyaas bal kursiga in intee leeg baad kaga kici kartaa waxaa laga yaabaa 20 second ama 10 second inay tahay intaad ku kacayso 10 second masaafada jerusalem iyo yemanta bal u goo secondkii wuxuu jarayaabaa laga yaabaa intaasoo kunoo kilomitr buu jarayaa taas waxaa dheer carshigani waa carshi weyn dee even kursiga aan ku fadhinaa weyn oo speedka wax ka bedela marka dee speedku nuuca yahayna waa kursigani macnuu yeelanaya adibadfahant marka kursigan waa in dee qaab kale loo dhiga dee sidan ahaan laguma qaadi karayo kursigan weynee carshiga sidaa uu yahay laguma qaadi karo waa inay wax kale meesha yimaadaan waxaa kale muxuu noqonayaa kursigan markaa inuu ninkan cirfiid awood u leeyahay inuu dib u farsameeyo shirin ka dhigo gebigiisaba malaha atam la leekeysiiyo amaamba magaranaysaa wax jeebada uu ku ridan kara u ka dhigo kadib markuu yimaad dib baa loo soo saaraya dib buu u weynaynaya sidiisii original sizekiisii buu kusoo celinaya marka between time and space ayuu speedka intaa leeg ku travel galeynaya jinkii horta awooddiisii waa nuucaas laakiin ilaahay wuxuu yidhi waxaa hadlay markii dambe qof annagu aan wax barnay eegta qofka jinma oon ka barnay kitaabkaygaan wax ka baray kitaabka ilaahaynaga inooma sidayn inoomana sheegin laakiin kitaabka culimmadu waxaa leeyihiin welibana culimmada eschatologiga ee aqhruzamaanka dirsa kitaabkaasi waxa waaye bay leeyihiin waa cilmiga aerodynamicska iyo physicska iyo xisaabaadka cilmigan hawada sare lagu baranayo iyo physicska la socdayo xisaabtiisa waaye bay leeyihin haddaba cilmigaa dad uu ilaahay baray nin uu ilaahay baray baa wuxuu yidhi nebi saleemaano anuu ishaadu intayna soo noqon baa kuu keenaya macnaha literally bal maxaad u malaynaysaa
درف العين بقى كتر يا مسافة ده from Jerusalem إلا يمن تا أولي بنا كقصون نقول يا أنت هنا إيش هذا اللي بقسم اللي بقسم وي إشبير كاسي كي هو رمال إلا أبو فلسطيني هذا شو ما أقول وي كي باك هنا مرك معناها وحلينا عشان أكون ركرنا ترتن كي لبي سلامان قبطي أنا ركرنا وي إنك سينا ترتن هاي وحاقول يستيكي أقونت لها مركا لقي إبادو كي أود أولها إيقنا هذا من فان هذا مركا أدون كي ترتن كي بكتر وي صافي ربال لقالني صافتو دي هورت قفرت هذا الشوغو أمبي أمبي قوين كالقوين كريس سيفت وارن ها أما قف أكو تورت وي هذا تورتنا الله متر سدح متر واحد أفسن قف شوغو وحما يلش وي هذا شو ما تفهم بوليت باصابح هل كيلو متر أما هاف كيلو متر قف كوتشيرات ملعقة ترسا حبط صح حبط وارن واسبير صح اسبير كي هو كسو قلوب لي هذا شو ما تفهم واتيشن كيلا شو وي تي والله سيتي هالو جود بي مس هايلس باي مخلص صعدا هذا هالك ها إسكاف بديا بواش يتون لجاي جسوه رديا واقص within 10 minutes وأقول لك عيا هذي بتفهم مس هايل كنوع عاسة إيه تكنولوجيا ده نوع عاسة إيه حواريه عمر ما مر كقدم بي سيب دليل وحواريه ورانكو إنه شيء إيه جينكا يا أقوان تترتن كي هالكا كدعي إسبير كني ما إستهاج يو إلا وقارة هالكا إلهي عيني هذا ما تفهمت وين إسبير كني ما إستهاج دونا إلا 20 سكن يو سكن كاو كاو إنت كسر رئيسة إمبروفمن بس عنا سان هذا هالكا قريبا قريبا أما مسائل وكدرين يهيبا صوبة حسن هذا ما تفهمت هل كي مركا جروب كنو عاسا إلوميناتيس كا يو مقرانا إسا إيه وسترن نيشن كاللي راهضو إيه تكنولوجي يدا يجوج يوم يجوج يدا جال كحران وحي عالم كا وغصو هور مريان مركا إسبير كنو عاسا بقى وضو هلين كدب عالم كي قعنتو أصو قليل ويه باور كي قعنتو أصو قليل waddan kasto oo ay iyagu u fasaxeen arimahaas dadka la shaqeynaya arimahaas ay helayaan laakiin ilaahay sida quraanka uu ku sheegay wuxuu yiri cid aan kitaabkayga wax ka baray in baa qoladan fariisin karta cidii hadda waa soo ifbaxaysa awl waa yar qarsoonay hadda waa soo yar ifbaxayaan way macnaha dadkaasi ama qoomamkaasi cida ay yihiin waxayna leeyihiin culimada ma garanaysaa ee aakhbusamankan hadda darsaayey in raashka iyo china number kow yihiin ay yihiin dadkii ilaahay kitaabka wax ka baray way macnaha ilbaxadan imika raashku ku dhisan yahay tii hore soviyeetka ma aha hadda iyo ta china hee hadda ee socoteen arkayno ma aha mid ku tirsan jinka That is why about within 10 years, 5 years, wax ayna reer galbeedku ku gaarin speed ayna horow arag ay u gaarayaan. Ruska maalin dhexdaas wuxuu soo saaray bri dhexdaas ku dhawaaqay hubka hypersonic la yiraahdo oo wali NATO ayna samaysay. Macnaha markaan eegno speed koogi hubabkii iyo misaylkii haysteen waxay noqonayaan ma garanaysaa ebir waaye marka raashka iyo jeynaha halkaas la soo gelinay waan garteen tobiga marka la iyagana insha Allah gali doona insha Allah ninkii marka nimanka reer galbeedka qaabkan uu ula shaqeynayo ee secretka ah hadda waxaad moodaa
in shaac laga soo qaadayo way nin hore oo Pentagon-ka ka tirsanaan jiray ayaa 4 weeks ago wuxuu qiray in walxahan duula eenan la aqoonsan ee UFO-da loo aqaano oo highly classified ahaa oo recently warar badan ay soo daayeen oo declassified laga dhigay ayaa wuxuu qiray UFO-du inay interest ku ahayd nuclear-ka Mareykanka. Whatever halkaa ka dhaca meelaha ka dhacayna waa highly classified. War laga yaabaa madaxweynaha hadda qabta ee Biden baana warka ahay. Waxyaalaha qaar. Nidaamadani waa secret. Waa secret on the top of secret on the top of secret on the top of another secret. Sir baa ka sarreysa, sir kala ka sarreysa. Macnaha saasay waa dibaaqan. Laakiin hadda waxaa moodaa dadkii hybrid-kii ee jinka uu sameeyeyna in ummadda bini'aadamka gaar ahaan carruurta la jeclaysiinayad kartoonnada inaloo wada xayeysiinaya waxaad arkaysaa kartoon gees leh ama kartoon dhinac xayawaanka ah baa lagu odhanayaa macnaha waa super hero. Macnaha waxa waaye jinkan maalinta uu soo baxo which comin maalin baa imanaysa jinka hybridkii dhulka sidaan dul socon doono iminka waa isqarinaya laakiin mar ay aad u soo bareerayaan baa soo socda markaas si loogu sii gogol xaado waxaa hadda lagaa sii dhaadhicinayaa inuu super hero yahay oo jiilka iminka aan dhalnay carruurta soo socota waxyaalihii wanaagsanaay oo dhan waxaa looga dhigayaa ama tail buu leeyahay dab uu leeyahay ama awood buu leeyahay egada ama geesuu leeyahay ama suudku xidhanayabaa nuucana ama waa bishad baa lagu odhanayaa ama waa spiderman baa lagu odhanayaa egada waa xayawaankii baa lagu wada gelgelinayaa moogta macnaha qofkii waxaa la barayaa oo lagaa dhaadhicinayaa innaga uu ilaahay yidhi walaqad karamnaa bini aadama ilaahay oo sidaa aan ku karaamaysanna annahay iyo garaadkaa ilaahay la siiyey ayaa waxaa inala geynayaa level ah hoose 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 oo ah markaad bisad ama kaad ama noqoto jiir baad awood yeelanaysaa ama aant ama qur-aan aad noqoto ya markaasaad khatar noqonaysaa baa basically inalaga dhaadhicinaya marka waa low hoose moogtahay bili aadamnimadii baa la dhaadhicinayaa heer waxayna la geynayaa hoose moogtahay nimankan markaa qorshahoogu isu soo wada duuduubo halkaasuu jiraa ajendaha ugu weyn ee jinkan iyo yajuj iyo majuj ay ka wada shaqaynayaan mid horta difficult amaaha inaad magaranaysa ay ogaato oo ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam 150 jeer in ka badan inoo sheeg interestka ugu weyn ay qabaani waa adduunka say u maamuli lahaayeen oo waa inagii hore u sheegnay ibliiskan waxaa awood loo siiyey carruurta iyo xoolahaba inuu inala yeesho dee cooperationada ugu waaweyn waxaad aamintaa markaa ee lacagaha caalamka ugu waaweyn ay ku tiirsan tahay ibliis waxbaa ka leeyahay sheer baa ku leeyahay marka nimankani waxay u taamayaan inay adduunka ay goystaan oo ay qabsadaan oo ay ka dhigaan macnaha globalizationka sheygan la yidhaahdo wax iskumida laga dhigo macnaha su-aalka bluuga ayaan halkan ka xidhanno in laga xidho everywhere in the caalam gabadha halkan joogtee bikiiniga ku dhaqaaqaysaay in waddan kaste oo adduunka ka mid a in bikiinigaas lagu socdo macnaha adduunkii dhannaa wax isku mida la wada sameeya la ilaahayna taas waa diiday daadi suwaay buu ilaahay min aayaatihi wa xukamihi uu inoo kala duduway qaarna madow uga dhigay qaar caddaan uga dhigay qaarna eeshiya ku tuuray qaarna afrika geeyay qaarna af soomaali ku hadlaan qaarna carabi ku hadlaan qaarna ingiriis ku hadlaan waxaas oo dhan waa calaamaadka ilaahay
لقد معناها واحد مقرأ مركز كاركون هل كاتان كم الكبح هي لقد قال كان لقد ورد قال مجرين وبينوي لقد كست إلهي واسكنا ضد كنا إن أساسيال دقف كم قالوا بكرة ضد ضد بقالوا بي يس إن بدل الإسلام أنا وقرنا إن إلهي كعبسط لكن ضد كان أساسيال إلهي واسكنا وإلهي واسكنا مركها وآيات كيسي كعاد كمدو إنجليز كعربي كصومالي كلقد كستو عدو ككجرته يجي قراف جين وحكم كإلهي بيستم كيسي كجرته وين إلهي وحسدا وكل الدوي وحياة هاي مركلة مرنا بإلهي مرغين إلى شيء كل ينقطه قد كلا حد عرض دوان كلا فكر دوان إسقابان كلا وحش كل شيء كلا وتنهون لما قرانا سايي عن المنكر وتعملون بالمعروف نحن نقلنا المترك ودولدها عالم كأوة وين دولد دولد الظلمين ستاني أي قبطوء وحلا شو شيء هذا سوى منفع وي نمكر لكن وحي الروان يقو هل شيء إنا الشيغان وحي يقو ديدان وبا شقينا يا وحي الشيغان وبا شقينا يا أدو كردن إنا اللقات لقو ون لعك كلية إنا إنو سميان لقات كلية إن لقو هلو وصبور كلية أساسية لإن الله سميستو هدو بانتي صبور إنو ميت كلية نقضو بيولدها عالم كتيرنا أساسية لإن مركة قدم بيسا أي قدم بيان موقتها ميت كلية وقرتي هل خاصة خلاصة ويه إن برنامج كينو سوق بنا دينا ميردا دا قدم بيو إن سؤالنا لسوي دي أي أهمنا إنه حكاوي دينو مركاسي أنصو كوبنا مبنى أدبال ما سنتهاس مرون سؤالها سميت كم دا وحنا سوي دي إنجنير محمد عويل وجوجا قالنا المقدسه نقول مدن سمرنا واحد يوي ديسا سبن كي النبي الله عيسى عليه السلام واحد جتين دتك برستا اما حنونه دبا ان قبا انه انه دوين جري انه دتك سو نولين جري تكنولوجيا ده مانتا اما ساينس كمانتا جرا اود ما ولي هي اما ما بلا غاري ان قف كاس دين تلا سو نولاي ايو سو يري سو دغو ان مايا اورتا نبي سليمان النبي عيسى عليه السلام wuxuu wax ku soo nooleeyay bi ibn allah sa maana technology ma adeegsiri and doonida ilaahi baa laakin waxaan ogsoonahay nin dajjal la yiraahdo inuu soo socdo oo isku dayaya inuu nabi ciise iska dhigo degada nabi ciise ma لكن innaga wuxuu ino sheegan doonaa ee adduunkaba in uu yahay nabi ciise oo nabi ciise (alayhi salaatu wasalaam) in looga sheekeyay quraanka in loo sheegay ee soo jirayna wuxuu leeyahay kaasi been buu ahaa eegada kaasi kii beentii buu ahaa waye anu waxaan ahay kii runtii sax halka ay ka tahay nabi ciise haasi inuu kii runtii ahaa kal dambina inuu yahay kii beentii لكن كاب بنت هذا بقى يا صوب حيو نبي عيسى مو اسكتي كرا هذه اونا سمين كرين وحيالي من نبي عيسى وسمين وسمين شلون شو هسه هسه تعال دي وايه يسو انتوا بتو حنقول سوا مايا وايو سدا ايمكا انجينير عبد يوسف ويدينيو ayaa marku haduu soo baxo dadku isu waydiinayaan okay waxaan maqalnay nabi ciise dadka uu soo nooleeyaa oo soo noolee aduu hortaan ku aragnay way haduu soo nooleen kari waayo marka he failed marka nabi ciise ma noqon karo ama dadku uma aamini karaan inuu nabi ciise yahay halka maxaa ka cad dajjal wuxuu awood u helayaa in uu dadka ku qancin karo inuu wax soo nooleeyo I don't know arintaas isa u shaqayn doonto laakiin awooda waa yeelanaya adiga faysal ahaan iyo aniga wuxuu ino tusayaa inuu hebel dilay oo kadibna uu soo noqday laakiin markaan diinteena u soo noqono waxa la yiri nabi maxamed wuxuu yiri qofkan ma dhiman baa la yiri lamuna dilin ama ma soo noolayn basically waxa waaye adan ku dilaya fasal waxaan ogsoonahay maanta hadaan dhinaca sayniska ka eegno DNA-da cloning in lagu sameeyo
معناها واحد كسو هذلني نبي آذن إن حاوة كلوني اللي جسني ما أنت نوكو سنتيس كو حير قارين إن أديك فيصل اللي كوبيه معناها واحد هالك سو فريسين كرا فيصل كاين أو أديك كو إيه هذا مثلا لكن حالا شو هيا فيصل كان كلام النوران يا متقلقها يا لبا ثيري با مركا ماشي تعالى وان ثيري واح إلا هذا هاي مركا قفكي كلونين كالو سمية لكوبيييو واحا كد حال للدونة او قفكا دقلقا چين دونة چينكي سي چينكي با قلن يا چينكي با قفكي توسين يا مركا هذا باتوان مركا depending on the technology that they shall isticmaali doono taas oo wali mana technology-daasi ay the technology waa nooc u dambeeyay aan ku sheegay the latest oo isticmaali doona marka cloning-ka waxa laga yaabaa inuu sakan ku sameeynaayo oo qofkii uu cloning ku sameyn karo marka qof waa dilaya waxa la soo kicinaya qof DNA-diisa oo jinba ka dhaxlaya taas waa one way of doing it Another way of doing it waxa weeye sida Nabi Maxamed ino sheegay in uu dajjal awood u yeelan doono inuu yiraahdo awooga iyo waxa ku tusaya aabaha oo aabaha soo noolaa oo aabaha ku raab madaxna sad garanaysa ha birgal cana halka ay ku dhigay mad baxsata oo ku raal buuxa oo marka aad tiraahdo wallahi waa awliye Ilaahay waa nabi Ilaahay wallahi waa nabi ciise saxdi waad ka raacaysa waa kartay هذا بدفعلي لكن واحد اللي يري قف كان صوت هو سيئ كل هذا اللي حسوستي أبا هاله وحوس هيك جاي وكم بيجي أبا هاله سو عنشري معناها واقعي كوسيد كنا شنكي كوسيد كنا وصل هاد يا غرين كونا واقعن ده إن الله صعد واحد كان صوت زمان إن الله كنا مر غرين كمرة لفتات كولا صعد وارن كيف أود الله سينا يعني إنه شكل جاكي سوقاته ودي حسوس تادي وكشكي ده وكرنا يا أبا مكلي وفي خان هذول ذاتي بركها قابك وإن دجال وحصول نولين كرو أما تكنولوجيا ده صوص عطا أدن سويش صوص نقطة قابك أي وحصول نولين دونتو وقاب ماجيك إيلوشن مرنا بماها the real one وحين الله استعمال دونا ميريها إن تكنولوجيا ده شرطة إن ده حاجة waxa in la tusi doonaa waxaan sida aan u arkayna inay yihiin laakiin ma noqonayaan waxa waan gartay wayahay aan waan soo gunaanadeena barnaamijkeena runaanta barnaamij aad u xisaab badan buu ahaa su'aalo badan oo kale noo yaalo qaybta dambaan u dhigan doonaa hadduu ila yiraado aan mudan simron aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhamaan daawadayaasha qadarinta leh Aero TV ku xiran qaybta YouTube kan uga xiran ayagana aad baa gaar ah inta ka soo falcelisay aan barnaamijka xiga waxaanu ka sii wadi doonaa halka iyo saameynta bilaadanka maanta iyo shirarkan caalamiga ah ee dhacaya ee aan waxba ka soo bixin ee ama qaramada midoobay qabato ama jaamacadda carabtu xaqiiqda waxa dhaba inay ku jiraan rag aad sheegaysay la dirsaday ee xagal daacinaya shir kasta aan waxaan ka qayb kale kaga soo qaadan doonaa aan qoraalada buugaagta laga qoray sida la leeyahay culimada qaar darsa jinka nabi sallallahu alayhi wasallam waxa jiray leeyihiin buug aan akhriyay 27 jin oo kamid ah kubi uu isticmaali jiray ama uu adeegsanayay qaybo dhan magac Soomaal bay wataan magacdoodu waa magac Soomaali marka kuwaana qaybta dambanka ka hadli doona deegaanadii uu deganaa ee dhulka Soomaaliyeed iyo meelaha qaar ay degan yihiin baynu kaga hadli waxaanu kala kaga hadli doona tiknoolajiyadan saad sheegtay casriga ah yisiir dadka loogu maldaxaya ama yaani qasa wasalalka loogu riday ama inda sircaadka imka socda ayaanu ka hadli doonaa een qaybteena dambe haddii Ilaahay yiraado oo de amaanadan si sidno adba ku salaamina mudane maxaad ku soo gunaanadeysaa aad iyo aad baad maasantahay Faisal een arimaha insha Allah waan ku wada hadli doonaa macnaha basically adduunka imka waxa ka socda ay waa illusion wa macnaha awl een sixir ku waa koobna een macnaha waxaan ka sheekeynayna dadka badankooda sixir marka la ilaahdo waxay u yaqaanaan ama magaranaysa qof yar waashay baa u yaqaanaan maryaha dhigtay that is the sixir you know moqtaa laakiin ma waxaan ka sheekeynayna waxa waaye sixir
in grand scale ah oo caalam ka dhan ah waa sida nimiga covid ko kale hada la kartaa from halkan ilaa halkee marka laba mitir la wada kala durko ee magaranaysaa in face mask la xidho waa sahir waa magic hadaba fahanta macnaha sida tartiibta isku raacday waa magic baad oranaysaa ee cid diidaysaba aanad u arkayn ma fahanta marka shirarkii aynu ka hadalnayna badanka maaha muhiimadu inay xagaldaaciyaan oo kaliya laakiin sometimes and most of the time waxa weeye inay actual shirka wax ka soo saaraan midhaha ka soo baxayna uu yahay mid bini'aadamka lagu controlayo moogta oo essentially marka la eego ruuxda bini'aadamka aanan dan u ahayn marka insha allahu tacaala waxaan jecelahay inaan sii wadno aynu marka dambe aynu keenno marka why aan waxaan uga hadlaynaa taasaa muhiim u moogtahay inshaallah why ay muhiim u tahay masheeka macaanba oo saasaan baan uga sheekaysanaynaa mise waxaa jira wax kale inshaallah qaybta maan dhigan doonaa aad baad umaadsan tahay inta ayaan barnaamijkeennay ee soo jira iyo suuyaal aan kusoo gunaanadaynaa qaybtiisii afaraad maantana mar kale marti inoogu ahaa mudane samarlo rablo xasan oo ah soo saaraha barnaamijka loo yaqaano aakhiru zaman ama gunaanadka adduunka ama gabagabada dunida mar kale waxaan ku leenahay